horta dawladda waxa ka go'an in la hormariyo dhalinyarada waa arkaysa barnaamijka halkan lagu soo bandhigay in mustaqbal weyni uu dalkan ku soo ifayo waxaad arkaysa boqolkiiba saddex baa dadka gaadhay heerka shaqa hawlgabka ah bulshadeenna marka taa macnaheedu 95 bulshadeennu waa bulsho suuqi shaqada ee da'deedii joogta iyo bulsho ku soo socota maaragtay xilligii shaqada iyo suuqi shaqada marka dalkan waa dal rajo weyn leh laakiin u baahan rajadaas in looga faa'iideysto in dadkiisa loo diyaariyo fursadahaas dunida wadanno badan baa dadkoodu boqolkiiba 50 in ka badan ay yihiin da'dii hawlgabka oo dalka ay culays ku hayaan beeshinkiisii iyo noloshoodiisii loo daryeeli lahaa waa saacad u nasiib darro ah in ay aad u liidato dadkeennu fahamka shaqo iyo in la shaqaysto sideedaba dal wuxuu ku hormaraa badrool uu helay maaha dahab uu helay maaha waa faktaro ka mid ah faktarada dal ku hormaraan laakiin waxaa dal ku hormaraa dadkiisu inay shaqeeyaan oo shaqo u diyaar garoobaan runtii dhalinyaradii 1500 halka wax ku baratay waa u hambalyeynayaa waxaa naleeyahay waxaad cagta saarteen farsamo gacmeed iyo inaad maaragtay noloshiina shaqo aad dhistaan sii wada albaabkii waa laydii furay waxaan kaloo labada wasaaradood ku dhiirigelinayaa ardayda loo helo staaji meelo ay farsamadooda waxay la tahay inay fahmaan ganacsatadeenna iyo sektorada kala duwan ay barteen inay dhalinyaradan siiyaan fursado ay ku tababartaan gabadha harqaan baratay haddii meel harqaan joogo loo geeyo qofu shaqayn lahaa labada bilood saddex bilood ee ay shaqada ay farsamadaas maaragtay ay fadhiisanayso oo laga yaabaa hadda dhisaynkii ka dhinaan ay halkaa inay ka helaan ay mushaar ku bixlaayeen bay kaga dhasan lahaayeen kuwa cuntada bartay in waxaan qabaa in restoranada iyo meelaha kale cuntada lagu kariyo ee loo bandhigo inay dhalinyaradaas dunida kale waxay hayaan u galaan inay maxadaadka diyaariya dhalinyarada inay lix bilood istaajka siiyaan lixdaa bilood istaajka shaqala ay qaadan lahayn bay kaga nasanayaan qofkaas hadduu ficnaadana way hayan garanayaan shaqay siinayaan markay meelaheena laftigoodu intii qof aan waxba aqoon ay qaadan lahaayeen muhiim bay tahay dadka waxbartay dhalinyarada in la siiyo midda labaad farsamada gacantu waxay leedahay qofku inuu xor noqdo oo isagu isku shaqaysto shaqadiisa abuurto wixiisa la soo baxo qofku inuu cid u shaqeeya maanta dunida iyo inuu isagu isku shaqaystaa wuxuu wax soo saar badan yahay oo dhaqaale fiican yahay markuu isku shaqaysto uu ku xorriyad badan yahay ka cid u shaqeeya marka taana aad baan u dhiirigelinaynaa runtii uu leeyahay waxaan labada wasaaradood kula dardaarmayaa midaan shaqadii leedahay iyo shaqada iyo shaqaalihii midaan dhalinyaradii in barnaamijkan la sii wado sayfi iyo meelaha kale idinkala hawlgeli karana haddii sanadkiiba intaasoo dhalinyaro ah la shaqo bara aday miimato waad ogeydeen shan sano hore barnaamijka tifedka iyo iskuullada farsamada gacanta in la aado siyaasad cabeenu kalaan shinweynihii tacliinteena ka soo baxday iskuullaad furmay baa jira waxaan xoogga saari doonaa oo aan hadda shinweynaha ka ballan qaadaynaa beri laga bilaabo madaxtooye inaanu ka howlgalo inaanu jaamacadaha tiim u dirro la fadhiisanno shinweynana u qabanno markaanu soo ogaano inta jaamacadood ee leh iskuul qaybo farsamo oo dadka farsamadooda kabacdina waxaan kala fadhiisan doonaa in sanadkan la jiheeyo in ardayda iskuullada farsamada oo dhan ay helaan jaamacada ay sii aadaan waxaa kaloo inu siyaasiyan dalalka yurub marka la fiiriyo matalan jerman iyo holland boqolkiiba marka ardayga dugsiga dhexe ka baxo shan dugsi saraa jira laba keliyaa jaamacada inta kale farsamo gacmeed bay aadaan taa macnaheedu waxaa laga yaabaa ardayga iskuullada farsamada gacanta maray xataa jaamacadaha midna waxay tahay more theory midna waxay tahay more practice marka ardayga jaamacadda xitaa farsamada ka baxay uu ka mushaar sarreeyaa uuna ka shaqo heli doonaya midda labaad ardaygu markuu wax baranayo markuu jaamacadda yimaado wuxuu weydiiyaa jaamacadda consultant bay leedahay la taliye maxaa markaan jaamacadda dhameeyo suuqa shaqada ugu fiicana shaqo ku heli kara mahayta marka iyada laftigeedu labada wasaaradood iyo wasaarada kale ee partnerka la iyo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacaduhuba in laysla eego
شنطة سنوات صوصة تعرضك ما أنت كان عاد برابيا شن سنة كده سوق الشغلة ما حش قالوا قيلية وسيدي دراستك كسر بعيد لونتي وركدت كنا إلى رود يا رنا إلى شقي يعني شرفت هاي وفرد قال يا شغلة أنت كودهان لقب حب برنامج كنا لونتي أبان مارت يتأجر دونا وليه وحنا سوينا كسيدي وسير وشيء ريتريت كوا صوصة هذا وركين ريتريت كا يجاهين تشنطة سنوات كده أنا دونتو وشي شنطة سنوات كيوران وبنك نمد بيسة وهاي كي رسمي كها الدولة عشان تصنعوا شغلين لهاي إن نحوك صاروا لرجالين تا شقادة شقادة وشرف وحلاقي يا وا إن عن تكرنت الله قاعد تقبلها كلينا برتان رجال لفتي ويرش لفتي قلنا عن تلا برتان عاد بيمي وطن أيام بعو هنربي دل إن عن لغدي سفرتو مركو هم ويسكول عن كبرتو مركا كورس كوكينا أو لكن لغدي اللي جو برايام كي مركا كورس كمان بانس خوري waxa ugu badan ka faa'iiday in ciyaalkaygu yiraahdaan aba maanta wax loo karayo aan hooyay ku cunta macaanada adeeg mbreak swipe account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta account-ada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account-ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay